marka hore ilaahay baa mahad leh safarkan nagu keenay magaalada burco dhamaan waftigii ka kala socday waxbarashada guud ahaan gobolada dalka oo dhan iyo xarunta dhexe ee wasaaradda wufuuddaas oo uu horkacayay wasiirka wasaaradda waxbarashada mudane cismaan jaamac aadan iyo agaasimaha guud awalan ilaahaasaa mahad leh kulankiina labadii cishe uu socday si wanaagsan noogu dhammaystiray runtii kulankani waa kulan wasaaradda waxbarashada u gubku ah oo muddadan uu hoggaanka wasaaradda uhayay wasiirka wasaaradda waxbarashada cismaan jaamac aadan iyo agaasimaha guud iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradduba maxaan ku dhahay iba furkeega ay sameeyeen waa kulan saddex biloodla ah oo saddexdii bilood oo hore ka qabsamay sida mas-uuliyiinta iga horreysayba ay sheegeen magaalada boorame saddexdii bilood ka dambeeyeyna maxaan ku dhahay maanta ku soo gabagaboobay magaalada burco haddii ilaahay idhaahdo ilaahay caafimaad iyo cimir dheer baynu ka weydiisanay nagu gaarsiiya saddexda bilood dambe soo socdana lagu qaban doono maxaan ku dhahay saaxil magaalada berbera runtii kulankaasi waa kulan qiimihiisa leh oo maxaan ku dhahay wasaaradda waxbarashadu hawsha ay qaranka u hayso wax weyn runtii ka tari doona waa kulan isla xisaabtan xambaarsan waa kulan xog isweydaarsi iyo aqoon kala kororsi maxaan ku dhahay guud ahaan guddoomiyaasha waxbarashada gobolada iyo agaasimayaasha guud iyo madaxda sare wasaaradduba la ysku soo kordhinayo waa kulan sidoo kale xambaarsan qorshaha saddex biloodka dambe ee soo socda maadaama kii hore inta lasoo bandhigo maxaan ku dhahay wixii ka hirgalay iyo waxaan ka hirgelin caqabadihii ka hor yimiday iyo intaba lagu laysula xisaabtamay kadambena laysla eega maxaan ku dhahay qorshaha gobol waliba uu la yimaado runtii haddaad hadafka iyo ujeedada doonaysa inaad gaadho ama shaqsi ahow ama qaranka xil uhay ama meel gaaro lahowo haddii aanad ahdaaf aanad ka lahayn iyo meel aad hiigsanaysaana runtii waxqabashadaadaasi si unbay u liidanaysaa marka maxaan ku dhahay shirkeenu taasu daaranaa sidoo kale baaq guud baa jira oo kulankaasi ama warmurtiyeed ah oo laga soo saaro oo si guud maxaan ku dhahay loo idhaahdo waa in qodobada caynkaasa aynu maxaan ku dhahay ku tallaabsanaa oo aynu maxaan ku dhahay hirgelinaa sidoo kale kulankan maantu wuxuu kulanadii hore kaga duwanaa waxaa dheeri ku ahaa xogihii ugu dambeeyey oo lagu soo bandhigay daraasadda guud ee waddanka ee wax akhriska iyo maxaan ku dhahay qoraalka iyo maxaan ku dhahay qorshihii maxaan ku dhahay tirakoobta waddanka oo dhan haddii dugsiyo noqoto iyo hadday arday noqoto iyo hadday magaraansaayay agabka iyo farnicheriska iskuulada yaala ay yihiin oo dhan dhammaan wixii ay ku shaqayso imkaaniyaada wasaaradda ay ku shaqayso oo dhan xog ururin sanadkii ugu dambeeyey lagu soo sameeyey baa iyadna lagu soo bandhigayey sidoo kale daraasaad lagu sameeyey imtixaanaadkii shahaadiga ahay sanadada ugu dambeeyey ayaa maxaan ku dhahay lagu soo bandhigay kuwaasoo la qiimeynayay maxaan ku dhahay halkee lagu liitaa halkee baynu se ka gaadhnay guulo la taaban karo aynu ka gaadhnay maxaynu se soo kordhin karnaa runtii kulankaasi waa kulanka qiimaha leh aad iyo aad baanan ugu bogaadinaynaa maxaan ku dhahay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada sidoo kale waxaa mahad gaaro leh oo aan u mahadnaqaynaa guud ahaan shacabka gobolka togdheer oo igu horreeyaan barasaabka gobolka iyo maayarka degmada burco iyo bahda waxbarashada oo uu hormood u yahay maxamuud xasan caynaashe guddoomiye waxbarashada ee gobolka togdheer oo runtii si milga iyo maamuus leh waftigaa ballaadhan ee culayskiisa leh maxaan ku dhahay ugu marti qaaday muddada labada cisho ah madaxda gobolka togdheer ugu marti qaaday si qiimolana maxaan ku dhahay kulankaasi usii diyaariyey aada iyo aad baan maxaan ku dhahay maxamuudna ugu mahadnaqaynaa runtii maxaan ku dhahay qodobadii ka soo baxay shirkaasina kuwo wax la taaban karo maxaan ku dhahay iyo guulo maxaan ku dhahay fiican inaan insha allahu ka gaadhno oonu fulino ayaa maxaan ku dhahay aanu rajaynaynaa aada iyo aad baad runtii aada u salaamatihiin saxaafadda maxaan ku dhahay qaranka ee kasoo boqooshay magaalada hargeysa kasoo boqooshay waftiga ka mid ahaa iyo saxaafadda gobolkana iyagana aada iyo aad baan u salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu